aan ku daacwaynay u dhacday waa taa noqotay in ururadii la furo oo ay furan yihiin marka xaggii laga raaco xeerarka iyo dastuurka Soomaaliland u yaala. Marka anagu horta arrintaa maxkamaddu ka garnaqday aada baanu ugu faraxsannahay, aada baanaanu ugu kalsoonnahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin inay iyaguna gartaa la naqay. Waa taanadi gara laba ninkiga mawda qoslisay gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kulli doonaya, iminka dhankuleeda waa tartan, waa sanad gudihii. Ha la tartamo waliba iminka waa tartan ka ballaaran oo ah in ay soo baxaan inta urura tartamaan xisbiyo qaran. Xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii doorashadii madaxtooyadu iyaduna inagu soo socota. Wax oo dhanba waa la qaban karayaa waqtigaa gudihii. Waa farsamo iyo adduun unbaa inaga xiga, farsamo iyo adduun waase la qaban karayaa. Intaba waxaa lagu qaban karayaa muddada imika aynu haysano waa lagu qaban karayaa. Hadday muddo yar dhaaftana dee waa farsamo waxaanu dhaaftana dee awalba waxyaalaha farsamada iyo caalamka oo dhan waa waxyaalaha dee ay tahay in markaa ay laga maarmaan noqoto. Waxaanu si filaynaaba inaynu waqtigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Marka haddaynu doonaynay in doorashadii madaxtooyada waqtigeedii la qabto oonu doonayna lagu qabto iyo haddaynu doonayna rudina furmaan oo imika ay furmeen, labadiiba waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya. Rule of law waa dowlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo imika qaanuunkii sarreeyey. Wadamaynulayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunku waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay. In aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku dhacay niyad samaanno, aynu ku calool samaanno weeye. Weliba qaanuunkaas wuxuu maanta u hiidiyey waa dhallinyaradiinnaa imika warbaahintii halkaa tuban weeye. Waayo waxaanu doonaynaa imika inay soo baxaan ururo iyo xisbiyo dhallinyaradu lafdhabar u tahay oo ay leedahay, dhallinyaradu leeyihiin, aan qabiil lahayn, urur aan qabiil lahayn ee dadku leeyahay oo dhallinyaradu leedahay oo ishtiraakaad lagu gelayo oo madaxdiisa lasoo dooranayo, madaxdiisa la ridayo, dhallinyaradu ridayso, dadka xubnihiisu ridayaan, oo aynu sidaa dimuqraadiyadu gudihiisii ka socoto oo aynu dibadda ku toosisano imika intaa aynu dhisanay oo imikadan in wanaagsan oo dee intaa imikaba aynu ku kala baxayno ah oo aynu haysano. Ururadii dee haatan imika hadduunba hawsheedii la gelayaa. Mar haddii imika dee lagu dhawaaqay in ururadii furan yihiin, waxaa ka horeynaysa in dee xukuumaddu ay dee diiwaangelintii gudihii diiwaangelinta la sameeyo marka guddida.